waxaad arkaysaa adigoo meelahaaga iska cararay waxaad arkaysaa niman meel taagano way isla taagan yihiino. Markaasuu macawistii najma fiyaaska si fiican uga hadashay, laakiin aniguna anna waa ka hadlayaay because these things have to be talked about. Dadkan waa in la tusaa waxay yihiin. They have to know, waa inay ogaadaan. War waa inaanu murayd idiin noqonaa foolxumadiina aanu idin tusnaa. Inta koorataa ugu tirsanaa ama gidaar buu saaranyo macawis buu xidhan yahayo macawistii malaa way ku dhididay kolley injirina way gashaa haddaan ala listen, meel kastoo timuhu tima leh yaa oo huursan haddaan laga shaqayn haddaan la qallajin haddaan maaragtay timaha laga jarin injirtu horta meel kasta halkaasay geli kartaa injirtu iska daa wax kale oo halkaa ayay geli kartaa. Waxay samaynayaan markaa gidaar bay taagan yihiino iyagii way iska soo wada horjeedaano intay saa bahalkiiba waxaan toobiyaan saa usoo qabtaan wixiio malaa nigsna ma gashana sidaa intay usoo qabtaan oo waxaan toobiyaan oo gacanta saa uga buuxsadaan ayay sidaa u majuujiyaan. Markaasay sidaa macawista intay ugu masaxaano sidaa ugu masaxaano ugu masaxaan ayay haddana sidaa u marmariyan marmariyan waa ku qalajinayaan moogta ku marmariyaan. Markaasay mid kalaa kasoo horjeeda hadduu doono alaabtiiba intuu saa usoo qabto saa intuu usoo qabto alaabtii hadda waa wallaahi alaabti intay saa usoo qabtaan ya ayuu saa odhanaya saa odhanaya ayuu saa odhanaya ayuu saa odhanaya. Markaasa waad garanaysaa ibtiibaa cuncunaysa meel kastaa cuncunaysa markaasa ya hadduu maatoo dhan qaar baa gacanta iskaga haya ya oo marba sidaa u qaadayo sidaasi odhanaya. Shame on you, shame on you, that is pathetic and disgusting. Ya gurigaaga ku noqo isxoq xoq oo injirta most likely injir baa gashay ya most likely hadday doonaan cuduradan faafa ee yaryare waxaa jira jabtida iyo sifliska iyo waxaan dee ya laga qaado meeshii haddaan la hagaajin meel kastana alaabtii layskala gelayo xanuuno badan baa la qaadaya waxaasoo dhan baa isku dhucay isku dhucuqay ya haddaan la hagaajin ya oo laga shaqayn oo la daweynin waa waxa dadku yaraanta inta badan ugu dhindhimanayaan xataa moogta injirta injirtu meel walba way gashaaye STD exactly ha marka waxa weeye laakiin indha adayg ile waa nin been loo soo sheegay oo lagu yidhi your out of this world libaax baa tahay oo waxaad doontaad samayn kartahay halka intuu soo istaagu candhadiisii kugu cananiqinayaa maanta o dhan oo saa kuugu masaxaya xishoon maayo gaban maayo biqi maayo ilaahayna ka xishoon maayo bini aadamkiina ka xishoon maayo. Shame on you, waa disgusting, welina waad samaysaan ma gartay haddeerna sheekadan khamiiska ah ya waryaadheen annagu naasaha haddaanu maanta sii dayno mid naasa yar mid naasa weyn mid naasa dhexele culayskooda haddaad markaad soconaysa dabayshu marada intay kugu dhejisay marba dhinac sidaa ugu dhacaan waanu idinka xirxir.